وعلى أكسن لبالا خيار تردى ولا يسا إميل كستو توقتان با كسو لواذا مركلا يبرامج كيني فلقين تا قضبالا كسو قادنا إنو وحا كميدا إيدا كاقران كالجموريا دا سومالي لان أومان تا قلبتي قدها وقالي لاسعانات موقال فيديو غاياني دين هيا سيدو كلوحان كسو قادنا هو القلق إيدا كاقران كمان تا سميين تردى ديماشادا يداو عهوان تا إيدا مدي أرقعيسدها أو حد قم لغا ديغي وحي دووين إيا أمبلاس يالي قروي وحامان تالور هرايبا لدي لاس عانود إلا كالكالياشي عافماتك أيا لرافي دووين كي يونسيف سيسيق حونتيغ أيا يغانا لسو قاضي قرو مدحوغان أو عداو عاو مركاسي وصويا عاين لين على لاس عانود أيا مركا هالكاسي كسعوتي مانتا وربحنتي ودى بيسي أيا ندين هيا سيدو كلا وحان كسو قاضينا نا برنامجك كرادادا يقودي دا صدح يصدن كأح oo lacag isku khilaafay dagaal xoogan oo kala qaybiyay iyo garaadada oo hadda wada waxay ugu yeedheen maamul cusub oo ay magacaabayaan qodobada iyo qodob kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka ku soo dhawaada assalamu alaykum sallallahu alayhi wasallam kullu gowni ma وهاك سيدات كودا ونيسين موقال كاسي قار كميدا أسكرتا عيدامادا قار كيه جمهوريه ده سومالي لان عيدامادا كمان دوستا ايا قدها او قلي لاس عاناد وحانا تيري ماان تدقال اسكا توريا توريا دي ايا بلعب الموقت حوقاق حاك تيركا عيدامادا هو انتاهي يغو مركا عيدان قران كسو توريا توريا كدبنا وحا اي سوتي دا او قبتين عيدامادا قران كو حوقاق عيدامادا هو انتاه دقال وحوقا سعودي ايا الله شاكي كدب ان مركا عيدان كي هو انتاه لجبيه سوتي دانا الله qabtay waxaana ay hadda qabsadeen qaybo kamid magaalada Lascaroo ciidamada qaranku sida aad ka arkayseen muuqaalka soo duubay markaas askartaasi ay noo xaqiijiyeen in ay hadda ku sugan yihiin gudaha Lascaroo waxaana la sheegay hadda dagaalka maanta in jab weyn loo geystay ciidamada hoonta dhimashada iyo dhaawacba ay tirabeel yihiin war haddana soo gaaray ayaa sheegay in 7 dhimasho ay jirto dhaawacuna uu aad u badan yahay waxaana la sheegay wixii dawooyin iyo ambalaas yaa la garowey in maanta laga soo raray oo laas caano lagu soo shubay ilaa kalkaaliyaha caafimaad ayaa la sheegay in la soo raafay dawooyinkii UNICEF u taqa xuntiga siisay laga soo qaaday iyagoo isku dayay marka gurmadka inay u gurmadaan sidoo kale waxa la sheegaya in kalkaaliyaha caafimaadka iyo moqti gargaarka caafimaadka la soo guraya in ay sidoo kale tahay diyaar garow xoogan oo ay rabaan dagaalka ay hadda maanta bilaabeen in ay sii wadaan xoogaga xagjirka ah ee ciidamada Puntland ay horboodayaan kuwaasi oo ay doonayaan in maanta dagaalka ama weerarka ay bilaabeen ilaa ciidda uu sidaasi u socdo sidoo kale waxaa jira weerarkan waxa ay maaganayeen inay maalinta ciidda weerar weyn oo lagu kala ay guul weyn ka soo hoyaan ay qaadaan laakiinse maadaama ay ka warhareen sirdoonka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland warbaahinta qaranka moogti taageertay anaga naftarkayga iyo moogtay channelada kale qaarkood sidaydii sheegeen waxa jirta inay maaganayeen moogta ciidda inay ayay doonayaan weerarka soo qaadaan maalmaha fasaxa galiyaan ciidamada qaranka way ka qarshafantay moogti oo waa kuwi maalmahan balan dhex meereeyay warbaahintee lahaa waan iska noqonayo fasax bay dib u galeeyeen iyo seexin bay heedo islaayeen kaartay moogti laakiin way ka horreeyeen ciidamada qaranku waxaa la galay marka difaac adag oo isha lagu hayay markii ka qashifantay ciidda dagaalkii weynaa ama weerarkii ay soo qaadi lahaayeen ayay maanta marka ay bilaabeen in ay isa soo bimeeyaan oo weerarkooga iska bilaabaan laakiin suurtida ayaa loo qabtay
waxaana la sheegayaa marka sidoo kale weerar kale soo qaadeen in ay ku dhiirigelisay waxoogaa dee gurmad oo moogta sidii barnaamijkaygii hore xalay baan idinku sheegaynay dhinaca beesha warsangeli ah ay ka soo gaadhay xoogagan huwanta kaasi oo dhiirigeliyay inay weeraradan qaadaan oo yidhaahdeen marka waxba sii fadhiya mayna haddayna geliya. Marka weerarka ay soo qaadeen maanta waxa la sheegay marka dee ciidanka qaar kuwa iska diyaar bay hayeen marka ugu horeba difaac bay iskaga jireen marka ay waxoogaa tuuriya tuuriyada bilaabeen isku dayeen ay u jilib dhigaan laakiin iska ma xajin karayaan moogtade oo jilib dhiga ciidanka qaranka u jilib dhigayaan ma jirto dib bay u soo yaaceen kadibna waxay dib ugu soo noqdeen magaalada laakiin ciidanka qaranku kamay harin sutida loo qabtay xoogaga xagjirka huwanta ah waxaana hadda qaybo ka mid a magaalada laascaanood ku sugan ciidanka qaranka oo gacanta ku haya. Sidoo kale haddaba waxaa jirta khilaaf xooggan oo ka dhex jira garaadada iyo markaasi guddigii 13-ka ayaa ishaystay maalmahanba oo khilaaf weyn oo ka dhexeeyey khilaafkood cirku isku sii shareeray waxaana la isku haystaa lacag badan oo mowta malaayiin doolar ah oo laga soo ururiyey qurbajoogta iyo mowtade kuwa daaroodka shaarkiisa mowtade ku qaadhaan urursanaya ee marka ugu magac daray in la difaacayo laascaanood lacagii ay ku soo shubayeen marka guddida 13-ka la sheegay in ilaa dhowr milyan 2 milyan lacag ku dhow markaasi ay wax istabamarin sameeyeen guddidii 13-ka la yidhi wax maamulo garaadadii baa ka war helay garaadada laftarkooga oo iyaguna markaasi kala qaybsan oo hadda dagaalkan de isku khilaafan sidii moogtay wax moodayeen ay noqon weyday oo moogtay garaad jaamac garaad cali iyo xulafo kale wata iyagu ay weli doonayaan dagaalka in lasii wado xagga garaad jaamac garaad ismaaciil iyo qaar kalena ay doonayaan in dagaalka layska joojiyo maadaama khasaarihiisu sii batay gaboolfalyo badan ay dhacayaan aduu iyagu dhexoodas haysta ayaa haddana guddii 13-ka ahaa hadda khilaaf ka dhex dilaacay haddaba waxay markii dambe ay go-aansadeen garaadadu in la bedelo guddida 13-ka musuq masuqa galay oo la sameeyey moogtay guddi cusub ama maamul cusub oo xitaa ay ugu yeedheen moogtay madaxweyne iyo in la sameeyo golo baarlamaan oo iyo moogtay golayaalba la kala sameynayay taasi oo marka sidoo kale ay la doonayaan ninka cabdirasaaq khaliif la yidhaha isagana inay madaxweyne ka dhigaan haddaba cabdirasaaq khaliif ayaa isagu kaga baxay ballankii oo moogtay ka dhex booday iyadoo qorshihii ay wadaan waana ka xaggan moogtay dee cimradan tegayaa yidhi halka cirre iyo moogtay kooxdiisa isku xisbiga wadan ahaayeen ay ku kulmeen iyo dhinaca kale dee ururka ka ah xubno ka tirsan oo maxamuud xaashiyo si markaa madaxweynaha somalilan ay uga sasabaan oo moogtay dee cafis loo siiyo moogtay oo la joojiyo xilka qaadista la wado isagu wuxuu doonayaa marka cabdirasaaq khaliif uu leeyahay waxayga dee ugu qabrash badan uga lacag badan deenu xaggiisii horeeya moogtay dowladiisi iskala joogo maamulkan durtaba ishayste ee moogtay ta kale beesha caalamka ay baasaaboradii ka wada xayirtay caawimaadyadii ay helayeen la wada xayiray sida oo kale moogtay dee hadda dhabarka ay usoo jeedisay beesha caalamku ayuu markaasi ka baxsaday wuxuu sidhi marka bal inay toobaduu kaaga baalaan tahay in maamulkaagii somalilan iyo moogtay dowladdii somalilan aad dib ugu noqotid marka waa kan waawaanta wada haddaba si kasta ha ahaatee hadda weli haddaa jiq bay isku yihiin guddida 13-ka iyo garaadadu maamulkii cusbaayee la waday moogta in magacaabo la doonayeyna weli hadda waxaa la sheegayaa inuu fadhiid yahay oo uu markaasi hana qaadi kari laayahay marka hadda kagala gurasha ayaa jirta dhexdooda ah oo markaa garaadada iyo guddida 13-ka ay ishayaan haddaba khilaafkaasi oo isaguna hadda sii xoogeysanaya awgeed ayaa maanta soo dadajisay baa laleeyay iyadana in ay markaa weerarkan ay maanta qaadaan oo markasta iyagu dhexoodas khilaafaan oo laysku jeesto moogtay ayay yidhahdaan in lagu jeediyo adaba xaggii moogtay ciidamadii qaranka soomaaliya hala weeraro soo yaacaan marka dabeecadooda weyaan markasta weerar ay soo qaadaan waa markasta wax ka fashilmaan oo moogtay ama qorshe ay maaganaayeen baa fashilmay ama moogtay dhexoodii baa isqabqabsaday oo markay u baqdaan in dagaal weyn dhexooda ka qarxayo ay yidhaahdaan ina jeediya markaasaa darteed bay maanta weerarka usoo qaadeen ayaa la sheegayaa wixii kasoo kordhaway dhow barnaamijyada dambe tan iyo kulantiyeena dambe nabadgelyo.